kusoo dhawaada warka subaxnimo caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saar gombeelka furada u wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimca ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fahad yaasiin oo ka shaqaynaya in xilka laga qaado xasan shuute oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida islamarkaasina muddo bil ah ay isku dhegan yihiin si kastaba ha ahaatee fahad yaasiin ayaa bilaabay inuu iminka burburiyo maxkamadda qalabka sida maadaama rag u shaqeeya fahad yaasiin dilal xooggan ay magaalada muqdisho ka kaysteen hase ahaatee nin shabaab ahaay oo maxkamadda xiratay ayuu yidhi fahad yaasiin waa in lasoo deeyaa si uu noolo shaqeeyo taliya xasan shuute ayaa ka diiday khilaafka halkaasi ayuu ka dhashay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in muddo ku dhow bil uu madaxweyne farmaajo ka gaabsanaya inuu u cusboonaysiiyo waqtiga xileedkooda maxkamadda ciidamada qalabka sida labadii sanaba mar lasoo cusboonaysiiyo khilaafka fahad yaasiin iyo maxkamadda ciidamada ayaa soo bilowday kadib markii ay isku qabteen arrinta maxamed xaaji ilkacase oo ah madaxii amniyaadka ururka al-shabaabkaasi oo bilo ka hor ciidamada amniga qabteen isla markaasina boqolaal qofood ku dhibaateeyey gudaha magaalada muqdisho warar ayaa sheegaya in taliye fahad uu dalbaday wada shaqaynta ilkacase balse ay ogaadeen madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida inuu yahay shaqhsi halis ku ah ammaanka caasimadda iyo ummadda soomaaliyeed sidaasina ay ku xireen balse arrintaasi faragelinta ay waxaa ka carooday taliye fahad yaasiin oo isku dayay inaan maxkamadda la geynin ilkacase hase ahaatee maxkamadda ayaa ku adkaysatay oo ninkaasi maxkamadda geysay fahad yaasiin ayaa doonaya in ninkaasi lasoo deeyo isla markaasina uu la shaqeeyo hase ahaatee taliye shuute ayaa yidhi ninkani dembiyo badan iyo dilal waaweyn ayuu geystay waa inaan maxkamadda lasoo taagaa ummadda soomaaliyeed ayuu qalqal ku hayaa sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa ka warheshay dad si qarsoodi ah ay ku dileen nisa qaarkood lasoo dhigay meydkooda duleedka muqdisho iyo nin watay mooto bajaaj oo isna ay si qarsoodi ah u dileen ciidamada nisa ee ka amar qaata fahad yaasiin hase yeeshee mootadiisii muddo kadib ninkii la dilay booliiska ku qabteen dhar cad nabad sugidda ka tirsan waxaana ay arrintaasi cirka sii gelisay xiisadii jirtay iyadoo maxkamadda ka dalbatay fahad yaasiin inuu sharciga hor keeno ciidanka u shaqeeya isaga ee sida qarsoodiga ahi dadka ku dilay isla markaasina booliiska ay soo qabteen fahad yaasiin ayaa arrintaasi ka cagajiiday amaba diiday si kastaba ha ahaatee fahad yaasiin ciidankiisa ayaaba ummaddii soomaaliyeed gees juf ka dhigaya fahad yaasiin xaaji daahir oo madaxweynaha garab weyn ka haysta wuxuu dagaal ku qaaday madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida xogta aan ku helnay madaxweynaha qaranka maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa lagu qanciyey in uusan u cusboonaysiinin waqti xileedka madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ah halka keliya ee uu dhab ka yahay dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab sida ay qabaan saraakiishii hore ee ciidanka xoogga hore u soo maray maadaama al-shabaabkii soo mara maxkamaddaasi si toos ay xukun dil ah loogu xukumo warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddoomiye xasan cali shuute oo ah shaqhsiga ugu awoodda iyo saameynta badan garsoorka ciidamada qalabka sida lagu bedelayo laba shaqhsi qof ka mid ahay oo ah cabdulaahi dheere iyo cabdiraxmaan shareeco oo midkood ku heyb ahay shuute waxayna labaduba hadda ka tirsan yihiin maxkamadda dhinaca kale dowladda soomaaliya oo turkiga kala wareegtay gaadiid casri ah oo gaashaaman isla markaasina loogu talagalay dagaalka si hayaa xilka wasiirka gaashaaniga soomaaliya xasan cali maxamed amar dambe ayaa shalay si rasmi ah loogu wareejiyey gaadiid gaashaaman oo dowladda turkiga ku deeqday soomaaliya munaasabad kooban oo lagu qabtay degada muqdisho taasoo ay goobjoog ahaayeen si hayaha wasiirka gaashaaniga taliyaha xoogga dalka jeneraal odawaa yuusuf raage iyo safiirka turkiga u jooga soomaaliya ayaa lagu wareejiyey gaadiid gaashaaman oo casri ahi wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa uga mahad celiyey dowladda turkiga taageerada joogtada ahi ee ay siiso ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka soomaaliyeed iyagoo xusay deeqdani ay wax weyn ka tarayso dib u dhiska ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed turkiga ayaa ka mid ahay dalalka saaxiibada dhow la ah soomaaliya waxaana uu muqdisho ku leeyahay safaarad weyn iyo saldhigga militariga oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka isagoo sidoo kale mashaariic lagu horumarinayo adeegyada bulshada ka wada gudaha dalka soomaaliya dhinaca kale axmed madoobe oo soo gabagabeeyey safarkiisii oo ku joogay magaalada garowe madaxweynaha dowladda jubbaland mudane axmed islaam axmed madoobe ayaa soo gabagabeeyey booqashadii rasmiga aheyd ee ku joogay magaalada garowe ee caasimada puntland intii u dhexeysay 24-27 bisha agoosto madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu kulamo miro dhal ahay la qaatay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka kulamada uu madaxweynaha la qaatay mas-uuliyiinta puntland ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dowlad iyo arrimaha siyaasadda dalka
madaxweynuhu wuxuu uga mahadceliyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii puntland sidii milkaha lahayd ee ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uu madaxweynaha ugu dambayntii soo gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo rag kaloo saaxiibadiis ahi. xog xasaasiya Sheikh Xasan Daahir Awees oo hanjabaad culus soo diray isagoo xabsi ku jira, isla markaasina aad moodda inuu hanjabayo ciidamada Mareykanka ama dowladda Mareykanka. Ciidamada Mareykanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaxiibkiisii Al-Shabaab ka mid ahaa aadna u jiranaa ayaa lagu dilay, sidaasi ayuu jawaab iyo digniin culus u soo diray. Sheikh Xasan Daahir Awees oo muddo dhowr sano ahay ku jira xabsi guri ay kor kala socota dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus hawada u soo mariyey dowladda Mareykanka kadib markii duqeyn diyaaradeed oo ka dhacay degmada Saakow lagu dilay Cabdiqaadir Cusmaan Yarow Kumandos, waxaana sidoo kale qayb ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta kumandooska danab. Sheikh Xasan ayaa sheegay in Cabdiqaadir Kumandoos uu xanuunsanaa islamarkaasina uu ahaa bukaan socod, wuxuuna tilmaamay in la dilay isagoo gurigiisa iska jooga oo aan wax dagaal ahi ku jirin sida uu hadalka u dhigay. Sheikh Xasan ayaa dowladda Mareykanka ugu hanjabay inay la kulmi doonaan wax ay taariikhda xusi doonto haddii aysan jawaab degdeg ahay ka bixin duqeyntii lagu dilay Kumandos xilli uu muuqaal uu soo duubay soo dhigay baraha bulshada. Waxa uu yidhi, haddii aadan ka soo garbixin godobtaasi waxaa bixin doonaa jawaab adag, waxaana reebi doonaa raad qarniyo badan aad xusuusan doontaan. Anigoo idin xiran oo xabsi ku jira ayaa idin hanjabaya, wuxuu noqon doonaa arrin qarniyo socda haddii aadan jawaab sax ah ka bixin. Idinka eedi doono inaad eedaan ayaan idin tusi doonaa, waa idin dilaa malihi, laakiin wax taariikh reebi doona ayay noqon doontaa, ayuu ku soo hanjabay Xasan Daahir Awees. Sheikh Xasan Daahir Awees oo sii hadlaya ayaa sheegay in Cabdiqaadir Kumandos uu ahaa shaqsi ka tirsan ciidamada qalabka sida, isla markaasina wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuu ka dhintay Soomaali oo dhan. Kumandos wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, Soomaali ayuu ka dhashay, Soomaali ayaa soo korsatay, Soomaali ayaa soo waxbartay, Soomaali ayuuna wax u taray sida magaciisa ka muuqata. Wuxuu ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, sidaas daraaddeed dilkiisa waa godob Soomaali oo idin laga galay. Sheikh Xasan Daahir Awees iyo Kumandos ayaa ahaa laba shaqsi oo saaxiibo ah oo muddo badan isla soo halgamay, waxaana xusid mudan in Kumandos uu ka mid ahaa saraakiishii militariga ee xoogga dalka Soomaaliya, kadib wuxuu ka mid noqday ururkii Al-Itixaad, wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii ciidamada Itoobiya lagula galay Muqdisho 2007-2009, wuxuu xoghayaha difaaca ka ahaa ururkii Xisbul Islaam ee uu hogaamin jiray Sheikh Xasan Daahir Awees, markii dambena wuxuu ku biiray Al-Shabaab isagoo oday iyo hogaamiye ahba. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin hanjabaadda ka soo yeertay Sheikh Xasan Daahir Awees oo u xiran yahay oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana suuragal ah in arrintan ay abuurto xiisad culus. Si kastaba ha ahaatee, kumandooska Soomaaliya ee danab iyo ciidamada Mareykanka ayaa duqeyn ku dilay kumandoos. Dhinaca kale, golaha wasiirada xilgaarsiinta oo sharci kale ansixiyey, golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa kulankoodii khamiislaha ahaa ee maanta ku ansixiyey habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Habraacan waxaa golaha u soo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi. Hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka ahaa hoggaanada muhiimka u ah shaqooyinka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana habraaca maanta la ansixiyey oo qayb ka ah qorshaha dib u habeynta ciidanka uu sare u qaadaya hufnaanta iyo horumarinta awoodda ciidanka si ay ugu guuleystaan dadaalada xoraynta guud ahaan dalka iyo nabad dhisidda, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan amni buuxa, ayaa lagu yiri qoraalka. Kulanka waxaa maanta shirku doominayay siyaasiyaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaana qoraalka lagu xusay kulankaasi looga hadliyay arrimaha kala ah amniga dalka, xaaladda caabuqa 19 iyo deyn cafinta dalka. Dhinaca kale, kulan dhuusamo reeb ugu socdo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa xafiiskiisa madaxtooyada ee magaalada dhuusamo reeb ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in kulan xasaasi ah ay xarunta madaxtooyada ee magaalada dhuusamo reeb ku leeyihiin labada mas-uul iyo xubno ka mid ah wafdiga guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa magaalada dhuusamo reeb caawa kaga qayb galaya munaasabada furitaanka kalfadhiga caawa ee baarlamaanka Galmudug.